وكالتا بي ار جيس ورموت كي هاي ماريا وكالتا بي ار جيس محمد علي دارود ايا مانتا صوبا ديجلو مشينا اصري وكانت وكالتا بي عاصمة داني ار جيس وحنا قمت لغو صوبا ديجلو بدن مشين كسو قيب غلو ماريا وكالتا بي ار جيس وسيكو بيجنك وسارة مدحتوية الصومالي يقار كمدا انجنر وكاها وقالا وكالتا بي ار جيس وحنا قورن قمت نكا حضي مد كمدا انجنر وكاها وقالا وكالتا بي ار جيس وفا فاهنك بحيو مشينا اصري ايه مانتا لكيناي وعنا هاد الذي سيكمد ها لابدن انجوا مشان بقول ايو كنتم كيف ايه او دبول ايه باهيدا حد تاغن اي حاجة انجينا دا حد تاغن ولقاق بح ايو كاليشن ان انفيل ايانا ان اي تاريسو ارين تاسي ارين وين او لقاق قم ايو ان اي نقون ايسو ان مدى يرو كوبان كهورنا وحين هال كانو تشوغني een in injiin cusub iyadana biyashinaha loo yibiyo oo ivco ah oo cusub isaguna marka inay halkaas ku daboolantay een baahidi taagneyd ee xaga biyasoosarku gadi cusubna loo yibiyay oo muddada yar ee kooban maareeyuhu joogay oo hawshaasi ku dhiiraday een waxaan ku bogaadinayaa maareeyaha cusub Mr. Maxamed Daarood inuu u dhagan ugu yahay inuu talada wixii wanaagsan qaato hadii qofku talada qaatana waxba kama xumaadaan waxa sidoo dhankiisa ka hadlay oo soo dhaweeyay labadan mashiin ee casriga ah wasiir ku xigeenka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya Axmed Cali Haashi waxaana hadaladiisa ka mid ahaa maareeyaha cusubrintii waxaan uga mahadcelinayaa sida firfircoon ee intii uu joogay wakaaladda hawlaha uu dardar u geliyay gaar ahaan inuu ku soo gordhiyo qalab qiimo inta la eegdan $180,000 muddo yar oo aan 4 bilood ahayn gudahood waxaan qaba maareeyo haddu inta ka hor joogi lahaa inay wakaaladdu runtii wax ka badan awoodi lahayd inay qabsato waa ilaahay mahadii maanta haddu inta isagu joogay uu keenay waxaan had iyo jeer la garab taaganahay wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba wixii biya maaha wakaaladda Hargeysa oo kaliya laakiin wax alyaala wixii biyaha wadanka wax ka taraya oo dhan xukuumadu muhiimadda koowaad baanay siinaysaa waxaan la garab taagantahay hiil iyo hooba haday noqoto dhaqaale haday noqoto talo haday noqoto wax kale oo lagu taakuleeyo arrimaha biyaha ka shaqeynaya ugu dambeyntii waxa goobtan ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ka warbixiyay faa'iidada ay leeyihiin labadan mashiin ee casriga ah isagoona sheegay inay dabooli doonaan baahiyo badan waxaana hadaladiisa ka mid ahaa mashiinadan runtii baahi baa loo qabaa wakaaladuna way ognahay de Hargeysa ku tirsan oo shacabkeedu yahay ka badan 1 milyan inkastoo inaan shacabka Hargeysa biyaha wada gaarsiin karin awoodeenana aanay ahayn laakiin markasta wakaaladahan ku dadaalno biyahan ahayna inay si fiican magaalada soo gaadhaan aanay ku imaan wax kala googo ah amba aanay dhacay ka imaan wax gaabsi ah labadii koor waxaan u joognay mashiin aanu geeynay biyashiinaha iyo gaadiidkii maanta waxaan wareejin doonaa labadan mashiin aanu ku wareejin doonaa biyo soo saarka geedeble hantida waxay lacagtoodu kor u dhaafi doontaa ku dhawaan doontaa marka la qiimeeyo lacag ku dhow $180,000 runtii waa hanti qaali ah wakaaladuna waa meesha ugu mudan inaan u horno wixii lacag la maal geliyo oo awood lahaato waa biyuhu waa noloshii lagama maarmi karo markasta waa loo baahan yahay anagu maamul ahaan haddaan nahay wakaaladda anagoo isku dhan maaha keliya wakaaladda isku dhan iyo injineeradeeda iyo shaqaalaheeda iyo hawlwadeenadeeda kala duwan dhammaan markasta waxaa naga go'an serviceka iyo adeegaan bulshada u hayno inuu noqdo mid saabsan ayaa ku socda waxay wakaaladdu soo saartana ay noqoto mid aan ku celinno wakaaladda lagu maalgeliyo hantideeda hadday noqoto mashiinada hadday noqoto iyo aanay hantida kale u baahan tahay runtii waan ku mahadinaynaa dhammaan wasaaradaha nala shaqeeya wasaaradda madaxtooyada ugu horeysa runtii oo taageero la garab saagan wakaaladdu markaas waxay u baahan tahay gabagabadii maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa wax halkaas ku wareysay labadan mashiin ee casriga ah maamulka keydka ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa tan iyo intii la keenay wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxa wakaaladdu ku talaabsatay horumar badan oo la taaban karo Cabdullaahi Riirash Kalsan TV magaalada Hargeysa